qaar ka mid ah haldoorka iyo waxgaradka degmada Boocame gobolka Sool ayaa ka hadlay hadal shalay ka soo yeedhay afayeenka ciidamada Soomaaliland kaasoo ku saabsanaa in degmada Boocame lagu sameeyo lacagaha foojiriga ama been abuurka. Haldoorkan ayaa ka codsaday afayeenka inuu raaligeliyo hadalkaasi ka bixiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa hadal ka soo yeedhay afayeenka ciidamada Soomaaliland, ninka la yiraahdo Xiis, oo uu kaga hadlayo Boocame in lagu sameeyo lacagta foojiriga ah oo maytahay meesha gaangis ku fadhiyo ninka ugu sarreeya. Ninkaasi laba qodob buu ka hadlay. Qodob waxa weeye qodob uu tareed oo digniin ku sameynaya uu leeyahay Boocame dacar baa la leefsiinayaa dadka jooga. Qodobna waxa weeye waxaan ka hadlayaa arrinta uu leeyahay Boocame waxa lagu sameeyaa doolarka foojiriga ah. Ninkaasi TV-ga wuxuu ka soo saaray khamri iyo lacag doolar oo been abuur ah oo uu leeyahay Boocame lagu sameeyaa iyo xarunta lagu sameeyaa waa Boocame. Arrintaa waxaan leenahay ninkaasi waa inuu apologies ka bixiyaa, raalligelin waa inuu ka bixiyaa. Boocame laguma sameeyo foojiri, khamrina laguma sameeyo. Khamrigii ay ka qabteen Burcoyo Hargeysa ayuu inta sawirka soo geliyay wuxuu yidhi waxa lagu sameeyay Boocame laga keenay oo daroogga iyo lagu sameeyaa iyo doolarka faalisada ah, raalligelin waa inuu ka bixiyaa. Ta kale waxa weeye waxaan ugu mahmaahayaa Xiis, Colonel Xiis, nin baa waxaa la yidhi wuxuu oran jiray markii reer miyigu xoolo ka lumaan ama maalin baa la helaya ama habeen, deenna maalintii dambe ninkii boqorka ahaa uu xukumay xoolihiisiiba halaabay. Islaantiiba wuxuu ku yidhi maanta waxaa loo baahan yahay dahabka boqorka in la bixiyo markii xoolihiisii la helay. Inuu ka hadlo Boocame Soomaaliland doolar faalisaa lagu sameeyaa ninka afayeenka ah waa arrin meel ka dhac ah. Boocame dad baa leh, hadduu Boocame u baahanyo sidiisa u doondoonayana dee rag baa lagala xisaabtamayaa. Boocamena foojiri ma samayso, khamrina ma samayso. Khamriga iyo foojiriga dhulka ka soo qabtay oo uu leeyahay Hargeysa Burco iyo Boocame laga keenay, adeer waxaan leenahay waa khaldan tahay. Arrintan raalligelin baad ka bixinaysaa. Markaad leedahay dacar baa la leefsiinayaana dee hanjabaadaada ridoo xan baa joogtaa. Hadday adiga kula muuqato waxaanu leenahay bal hanjabaadaada ka dhameeyo, samee waxaad doonaysid. Arrin gaf ah oo aan ku fiicnayn nidaamka iyo hadalka afxuma waxaa la yidhi waxna kuma taragna waa kugu dirtaa. Waxaan leenahay arrintan ninkaasi waa inuu raalligelin ka bixiyaa. Boocame iyo dhulka uu leeyahay foojiri baa lagu sameeyaa oo dadka u gafay iyo deegaanka u gafay raalligelin waa inuu siiyaa. Boocame iyo dhulka u gafayna dad baa leh, khamri iyo daroogana ma iibiyaan iyo foojiri. Doolarkuna waxaa la xiisow doolar madmadow maaha, doolarku waa cagaar haddaan kalarka doolarka kala aqoon. Arrinta uu ka hadlay ninka afayeenka ciidanku waxaan leenahay raalligelin waa inuu ka bixiyaa. Mas-uuliyaddana in la ilaaliyo dhan walba way fiican tahay. Hadalkuna intuusan miidiyaha usoo dhaadhicin waa fiican in laga fiirsado. Soomaalilandna waxa weeye Soomaaliland la wada leeyahay bay ku fiican tahay. Deegaanka iyo dalkana in la jaayfeeyo ma fiicna. Deegaanka Boocame waa deegaanka uu degan yahay hadeer ciidanka Soomaaliland xooggiisa ugu badan, waa deegaanka ugu xasiloon. Maxay tahay jaayfeyntaasna kama mudna. Anagu waxaan ugu ahay odayaasha Boocame maxaan kuu sheegayay dhib ma doonino in lana caayo oo wax aanaan geyin lana ku yidhaahana ma doonino namana qabato. Puntland iyo Soomaalilandna deris baanu ahayn, waxa weeyaan Puntland afxuman uguma oran, laakiin Soomaaliland markay deegaanka iyagii iyo xoolo daaqsaynka iyagii timi way naaf la gaadaysay. Waxaanaan geyin bay nagu sheegtay, khamri bay nagu tilmaantay, waxay nagu tilmaantay maxaa ku sheegay lacag faalsa ma samaysano anagu dhacdhacna ma naqaan. Waxaan ku soo ururinayaa
oo maxaa ku sheegay ku soo ururinaya deegaanka iyo xoolo daaqteenka hanooga guureen wax kuma qabno waxba nooma hayaan waxba naga ma dhaxeeyaan hanooga guureen baan ku soo gabagabeynaya af xumada inta hanoo ahaato.